madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane waxa uu sanadii 2016 isku taagay xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Doorashadii ka dhacday teendhada Afazoni ee lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xubnihii u loolamay ayuu ka mid ahaa codad macquul ah ayuu helay, waxaana waqtiga la tuhmayay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay gadaal ka riixayso. Waxa uu mar kale isku taagay doorashada maamulka Puntland, madaxweyne ayuu ka noqday. Waxa uu si aad u naqdinayay siyaasadda Farmaajo tan iyo markii uu halka madaxweyne ka noqday, isagoo si aad ula dagaalamay. Dagaalka uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ahaa mid dheer oo dhinacyo badan taabanayay. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa mid uu kaga gol leeyahay in markaasi uu isku muujiyo isaga oo fursadaha cajiibka ah ee yaalla ka faa'iideysanaya. Saciid Cabdullaahi Dane hadda xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in mar kale uu damaacinayo in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya isaga oo rajo wanaagsan arrinkaas ka qabo. Arintan waxaa ku kaabaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe, kaas oo saaxiib dhow ay yihiin. Waxaa sidoo kale suuragal ah inuu codad ka helo deegaanada maamulada Puntland iyo Hirshabelle, kuwaas oo la aaminsan yahay in xildhibaanada ka soo baxaya intooda badan aysan noqon doonin kuwa markaasi u dhow ama u gacan horsada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tani culays xoogan ayay ku sii noqon kartaa haddii uu isu sharaxo uu ka dhabeeyo Saciid Cabdullaahi Dane xilka maamulka Puntland ma banaynayaa. Waa u banayn doonaa ka hor inta aanu ku dhawaaqin inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, ayuu ka soo tegayaa halkaasi. Sidoo kale hore waxa u jirtay siyaasad hore oo sheegaysay in markaasi Dane uu heshiis la galay madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, kaas oo ay ku ballameen in markaasi uu dhiso Xasan si markaa ra'iisul wasaare looga dhigo. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa is-afgarad siyaasadeed ah, inkastoo siyaasadda Soomaaliya waqtiga la joogo ay tahay mid aan aamin lahayn oo sideeda badan la isku boodo ama heshiisaadka la isaga baxo. Tallaabooyinkan uu Saciid Cabdullaahi Dane hadda qaadayo ayaa waxay u muuqdaan kuwa markaasi meesha ka sii bixinayo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo cabsida laga qabo doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya sanadii 2016 iyo 2017 ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa markaasi wajiyo badan lahaa oo hadba dhinac loo fasiray. Saciid Cabdullaahi Dane oo ka duulayo tallaabadaasi waxa uu dadaal xoogan geliyay in doorashooyinka sanadkan dalka ka dhacaya uu saameyn xoogan ku yeesho. Dhowr jeer oo hore waxaa shirar lagu kala tagay ay sheegayeen in arrimaha ugu weyn ee lagu kala tagayay uu sabab u ahaa isaga, maadaama uu diidayay dalabaad filla Soomaaliya ay doonayso inay marsiiso xubnaha markaasi miiska la fadhiyay ee maamulada kale ee dalka ka jira. Saciid Cabdullaahi Dane waxa uu garab iyo gaashaan u noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe, kaas oo ay saaxiib noqdeen. Axmed Madobe in la dhiso oo garab iyo gaashaan loo noqdo ayaa waxa ay qayb ka tahay sababaha la doonayay in markaasi uu Saciid Cabdullaahi Dane uu ku soo baxo ama markaasi doorashada ugu guuleysto. Waxaa sidoo kale la tuhmaa in Saciid Cabdullaahi Dane uu yahay musharax qarsoon oo ay wadato dam jadid, inkastoo xogtaasi aan si rasmi ah loo haynin. Inkastoo hore loo tuhmi jiray in dam jadiid uu si aada ugu foogan yahay ama uu kaga tirsan yahay. Tallaabooyinkan oo idil waxay sii xoojinayaan ama sii muujinayaanba in doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya sanadkan ay tahay mid xasaasi ah oo ay waxba la iskula reebo doorin, maadaama xubno miisaan culus leh ay tartamayaan. Xubnaha doorashooyinkan ku tartamayo ayaa waxa ay kala taageersan yihiin musharaxiin iyo sidoo kale xisbiyo kala duwan, waana sababaha ugu weyn ee qaarkood malxiisiyiin loogu tilmaamo. Filla Soomaaliya arrintan dal xoogan ayay ku bixinaysaa si markaasi aysan u dhicin in uu jaalanje gareeyo ama marka saameyn uu ku yeesho Saciid Cabdullaahi Dane. Aad aad u mahadsan tahay. Dane waa nin Soomaaliyeed, Soomaalidu waa 4.5 waa nin maalintaa haddeeraa Farmaajo loo taaglayo 5 sano meesha uu ku dhegan yahay, 5 sano hadda waqti uu soo maraya. Marka Dane hadii uu waa soo laabanaya waxa weeye waa beer iyo biyo lagu daro weeye. Ma soo laaban karo, mala la dooranayo, ha wiyana ma raba nin dambo daarooda, ma rabo. Madaxtinimadana sideeda waxaa iska lahaa dadka hawiyaha. Hawiyaha maadaama ay daciifeen oo maaragtay qalbigooda iyo maaragtay aragtidooda ay daciiftay ayaa Farmaajo meesha ka helay.
danina maanta hadduu soo haweysto marka dadka hawiyaha waxa weeye qadka ay ka baxaan waa u dhamaatay ma doo qof dambo daarooda la dooran maayo madaxweynena xamar ka noqon maayo 10 kun oo qofna inuu xamar ka dili maayo mana dhacayso isaga ayaa dhibka ay ku bilaabayaan marka waxa weeye uma soconayso marka ra-iisul wasaaraha waxa uu qoolayo waa shirqool shirqoolkana isagaa ku baxaya mana la ogolaanaya nin daarooda inuu madaxweyne ka noqdo magaalada Muqdisho kii hore aqaatay billaahi laga iskaagay oo ummaddii dhabajidadkii xiray oo islaamiya dareen waa ku oomaleen waa xaaraan xabadaa lagu bilaabaya dhaqaale uu hadda dani lasoo shirtay karama haystaabay kula tahay oo doorashooyinkan uuuga bacdhigi karayo oo uu ka helo wadamadan carabta waa haystaa dhaqaale waa heli karaa hawiyale 100 intaas konton waa dad maaragtay dhaqaalaha aada u fiiriya mustaqbalka iyo maaragtay iyo ilmahooda soo kacaya ardadooda jaamacadaha iyo ubadkooda ma daneeyaan iyo dhulkooda shilinkaas markay gacanta loogu ribeento qosolaan iska qaataan dibna ma soo laabtaan dani marka lacag waa heli karaa laakiin lacagtaasi waxa weeye waxa weeye hadduu si kastoo xabar ugu soo farago waxa weeye dadka inta aamusan oo dhabcan ayaa badan in dambe maaragtay noocaas qabiilka qabiiladu waa 4.5 ka oo maaragtay dhinacaasa ma laga yeelayo mana la ogolaan doono waxaan maqlay qabiilo la leeyahay waa hawiye oo danaya heshiis la galeen sida maaragtay qabiilka la yiraahdo maaragtay abgaal ama dulood oo kale waa magaalo hubaato humanto ubahayo ayaa raqaas ah oo dhuunaqaatayaal oo guruuga ayaa heshiis la galaalay waxaan codsanayaa beesha madulood ama beesha abgaal inay waxaas ka hortagaan dhuunaqaatayaashana inay sida dadka ceebeyn oo la qabqabto ama maaragtay tallaabo cad laga qaado lama siiyo shaatigaaga nin lama siiyo xaaskaagana nin maaragtay guriga looma geliyo waxa weeye madaxtinimada Muqdisho imaanaysa waxa weeye waxa iskale kursigaas waa xaaskii reer hawiya iskale waa xaaskii hawiye kursiga xamar yaalla waxa weeye marka waxa weeye waxa osaraya in dadka noocaas oo la sheegayo oo maaragtay dani daba ordaya dhuunay qaatayaasha xishoodlaawayaasha oo fashilmay oo ummadda ku ceeboobo ummadda ka dhuudhuumanaya in la iska qabto gacanta lagu qabto tallaabo cadna laga qaado haddii ay maaragtay wax maqli waayaan anigu saasaan codsanayaa madaxweynaha Muqdishona waa inuu noqdaa nin kasoo jeeda beelaha hawiye kaas waa 4 qabiil iyo balaayo ayagaa noo keenay qabiilkaan u raacaynaa marka qabiilkaan dadkan lagu baabiyey haddana 4 sano kale inuu dani maaragtay 10 kun oo farmaajo dilay 20 uu dilo dhulka dhanna uu la wareego lama aqbali karo waa xaraan waa daciifnimo waa wax la isku cadaabaya waxa weeye reerkaaga iyo ilmahaaga inaad difaacdo xaqaadu leedahay hadda marka reer Muqdisho waxa leeyahay ama hawiyaha difaac ilaahay maaragtay uu sheegay inay cadaabina haddii kala diyuusina noqonaysaa daawade barnaamijkan oo aad kala socoto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka waxaan jecelnahay inta aan ku hakiyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaan kaga hadlaynaa gaar ahaan musharaxnimada Saciid Cabdullaahi Dani hadii aad nagu cusubtahay fadlan subscribe noo saar oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran ee aalaabeen u soo gudbino wararka Soomaaliya caalamka Soomaaliya